wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta banaysay dhagaxyadii hor yaalay afafka hore ee wasaaradda amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya taa oo ay kaga gol lahayd in dhibaatada laga qaado shacabka iyo gaadiidka isticmaala marinkan isla markaana aan macquul ahayn in shacabka iyo gaadiidka ay wada isticmaali karin hal qayb oo ka mid ah laamiga afayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Kaamil Macali Shugri oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka dhagaxyadan looga qaaday afafka hore wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gudaha ee uu bilaabay ay noqotay in uu ka bilaabay in uu qaado dhagaxyantii yaalay sida hadda arkaysaanba jidka hormara wasaaradda amniga tallaabadaas wasiirku uu qaaday uu bilaabay wuxuu ogol leeyahay in jidadka magaalada Muqdisho uu asagu bilaabay inuu ka qaado dhagaxyantii iyo waxyaabihii hor yaalay waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo in hadduu ilaahay idmo waqtida soo socdo uu ayadana dhammaan magaalada dhanka kale afayeenka wasaaradda amniga Cabdi Kaamil Macali Shugri mar aan wax ka weydiinay qaraxii barqadii maanta ka dhacay dhismaha warshadda nacnaca oo fariisin u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya islamar ahaantaana uu isku qarxiyey shaqsi nafti hore ahaa kaas oo sitay dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wuxuuna ku jawaabay askarta ciidanka oo dareeskooda qabay inuu isku qarxiyey waa ay jirtaa warshadda nacnaca ama warshadda ama meesha loo yaqaano jazeera xarunta tababarada ee jazeera ee ay lagu tababaro ciidamada militariga marka waa jiraan sida ugu soo jeediinba dhimashan waa jirtaa dhaawacna waa jiraa cadowgu markaas wuxuu isku dayayaa inuu dhibaato u gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed waa ay jirtaa marka wixii faahfaahina dheeraada iyadana waad maqashishantiin san filaan si hayaa xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kal hore shaaciyay in shacabka iyo gaadiidka dadweynaha loo baneeyo wadooyinka dhagaxyada u yaala hoteelada iyo xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka xarumahooda iyadoona maanta dhaqangelkiisa ay bilowday wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya isla markaana gabi ahaanba laga qaaday dhagaxyadii hor yaalay xarunta wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi Qoslaye Star TV